kulankani ay isugu yimaadeen wax garadka iyo odayaasha ka soo jeeda deegaanka Baladul Rahma ee agagaarka garoonka duuradaha duuleedka magaalada Jowhar ayaa ah mid ay kaga arinsanayeen hadal heen maalmi ugu dambeeyay si soo taray si taa oo ku aadan in deegaanku ay isaga guuray balse kulankooda kadib ayaa waxay shaca ka qaadeen in deegaanka Baladul Rahma deegaan ahaan iyagu ay ka soo jeedaan waxaas ay sheegeen culaysada ugu badan ee xilligan ay la kulmayeen uu kaga imaanaya dhanka maamulka oo ay tibaaxeen in uu la barbar jiro shakhsiyaad doonaya in deegaanka Baladul Rahma ay deegaan ka dhigtaan hasaatee asal ahaan aan ka soo jeedin maalmahan culays badan ayaan dareensanahay nooga yimid gobolka Shabeelaha dhexe annagoo ah baraka awalbo nala soo barakiciyay beeraheenni annaga aan lahayn dhulkeenii dhaxaltooyada ahay in lala sheeganaayo niman oo gobolka oo wax ka wado inay sheeganaayaan dadka waxaas isku soo dayaayo inaan yeeli doonin beerahaana balka ku yaalo waa la gidinaa meeshan waxaa iskale shiidlo shiidla ayaa dhulkaan iskale marka muslimiinta iyo caalamka waxaan u sheegaynaa haddii taas ay dhacdo annaga taas annaga waxaan ka jiraa dhimasho shalbo awood ilaahay xaggiisa ayaa lagu soo barakiciyey haddana awooddaas haddii ay timaad markay taasna joogto hadda war xaafadeedka amba war lugeedka waxaa dhaco hayaba haddii la yiraahdo meesha laga barharo ha ka guuraan dabadeedna degamo ila degaya gaal jecel amba war sangeli meesha uu degan rabo dalkayn inuu kaa iskale nin keebay sameyni ilaaha na siiyey aabbaan keennay abkoobaan keennay shiidla weynaa nala yidhaa jareer weynaan nahay waxaa nagala soo kiciyey webiga ka xagga waxaan joognaa webiga inta la madan daalmado inuu kaa iskale cid aan kabaysana ma laha awood adduunya korkeeda aaday inuu awood loo sheegta ma sugaynaa ilaa ilaahan ka sugin awood taas daraaddeed nabad kuu diido geeri kuu madiida nolol kuu diida geeri kuu madiidaan ka joognaa marka onuka meel waraabadad wada daalin dirtiisa loo tagaa kalka waa daalnay onuka burin dambe in gambaalo uma soconno waddankana leenahay waddankayna waxaa la joogaa waxaa la degan yahay koongo waxaa la degan yahay xaanshooley waxaa la degan yahay lebiga ayga malaca rashiid la waaye raaliyaan ku nahay walaalahayna ay ahaayeen waa dhawaysanaynay haddana tabaraba naga celisa waana jecan dalkayna haddana meesha salka aan ku hayna nafteeda aan ugula haystaa hadda mid u dambayso nolol kuu diida geeri kuuma diido inaan dagaalon dararayno oo dhammaahayno oo igabar naga heri doonin aan usheegaynaa caalinka bulshada degan deegaanka Baladul Rahma ayaa asal ahaan waxay ka soo barakaceen dhanka deegaanada waqooyi bari ee magaalada Jowhar bishii Sebtembar sanadkii 2013 xilligaas soo dagaal qabaa'ileed ay ka bilowdeen bariga magaalada Jowhar isla markaana bulshada degan deegaankan ay maciinbideen si ay naftooda halkaas ugu badbaadiyaan Aadan Xuseen Daawud Sub TV Jowhar